shirbeeladkan wada tashiga ah oo ay muqdisho ku yeesheen beesha xawaalle ayaa kulmiyey xildhibaano hore iyo kuwa hadda ka tirsan baarlamaanka federaalka. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, siyaasiyiin, culimmo, dhallinyaro, dhaqanka beesha, haween, ganacsato iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusubleh. Shirweynahaas wada tashiga ah ayaa waxaa dhammaan dadkii ka hadlay oo munaasabadda khudbadaha ka jeediyey ka aragti midaysnaayeen in mowqif mid ah laga qaato go'aamada masiiriga ah ee beesha. Laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga inaan ka qayb galo gogoshan hadda lagu baaqay ee madaxweyne Maxamed Cabdiwaare oo uu yiri dib u heshiisiin inay timaadaan. Aad u jeclaan lahaa, maxaa yeelay war ma tuulaad wax ku qaybsana walaalow, mase waxaad wax ku qaybsanaysaa federaalka waxa aad ku leedahay? War maxaad wax ku qaadatay, maxaadse wax ku qaybsanaysaa? Nasiib wanaag annaga waxaana la yidhaahdaa qabiil macruuf ku ah nabadaynta, laakiin sida wax loo soo tabiyo, loo siyaasadeeyey aanay waxba ka jirin. Waxaan leenahay hal ugaas annagoo intaasoo tiro iyo tayo la leh. Waa laga tagay, gadaal baan u noqonnay. Marka aan midowna waa waxa maanta meesha loo fadhiyo. Hawshan midaynta xawaadle ama samata bixinta xawaadle mudday soo socotay, qof walba darafkiisa ayuu ka waday. Siyaasiyiinta ha ka wadaan, culimaadiinka ha ka wadaan, dhaqanka ugaaska ugu sarreeyana ha ka wadaan. Haddana maanta ayaa ugu horeyso shacab xawaadle oo matala beelaha xawaadle ee maanta halkaa isugu yimid oo waqtigoodii iyo juhdigoodii soo baartigeliyey inay maaragtay ka qayb galaan hididiilada wanaagsan ee laga damacsan yahay beelaha xawaadle. Inaan idin sheego, waxaan ku hadlayaa magaca xildhibaanada federaalka ee beesha xawaadle oo magacooda ayaan ku hadlayaa. iyo senatarada intaba waa weliba waxaan jeclahay in Cabdisaaq Dheere uu horey u hadlay oo isagana soo magaca beesha xildhibaanada xawaadle ku hadlaya inuu idinla hadlay. Mowqifka beesha waa mid waxaan idinla qabnaa raalli aan ka nahay, idinkula dhimanaynaa mowqifka aad qaadateen inaad adinkoo midaysan beesha xawaadloo midaysan in ay ka dhiidhiso xaqdarada iyo maxaa la yidhaahdaa waxbadsiraadiska iyo ka tegidda heshiiskii beeluhu ay ku heshiiyeen inaad ka dhiidhisaan, adinkoo midaysanna aad ka dhiidhisaan wax la wada rabo na meeshaas ay ka soo baxaan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusubleh ayaa sheegay in beelaha dega Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe aysan isdiidanayn, balse dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka shaqaynayso kala geynta walaalahaas. Waa sida uu hadalka u dhigay: madaxweyne, annaga iyo abgaal waxaan nahay dad wada dhashay oo walaalo ah, ayaga iyo walaalaheen kale ee nala deegaanka ahna waxbaan ku heshiinay, waxbaana wada dhisanay. Ee maxaad ka qoonsatay heshiiska dadka walaalaha ah? Xawaadle kuguma haysto kursiga aad ku fadhido, ee maxaad adiga ugu haysataa kursiga ay walaalahood sida niyad samid ah u siiyeen? Sidaad u noqotay madaxweynaha Soomaaliya, inay kugu hareereysanaayeen dad aan raalli ka ahayn sharafta, xurmada iyo miisaanka uu xawaadle weligiiba ku dhex lahaa, welina ku dhex leeyahay Soomaali. Muddadii aad madaxweynaha ahayd, beeshan waxay weyday xilal badan oo isugu jira kuwo madani ah iyo kuwo ciidan. Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, sida uu warbaahinta u akhrinayo Cabdirsaaq Daacad. Beesha xawaadle waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelaha dega Hirshabeelle, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara khilaaf. Labo, beesha xawaadle waxay ugu baaqaysaa guud ahaan beelaha dega Hirshabeelle inay isugu yimaadaan gobol dib u heshiisiin ka hor inta aan la godogelin dhislamaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, waxay beesha ka digaysaa in la leer marin heshiiskii saldhig u ahaa rasmiga hore ee Hirshabeelle. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo.
كسو بير ملايين معميل أدونك أه والعقاها السفرود وكوها بوم ودراء دادك إيج عليهم سودج سنو عيو دبي برنامج كينا عرد التليفونك مبوقو worldremit.com جيلي حدقا العقتا يفافا عند قفقا ودريسو العقتينا ويدر صندي بحين ميسد واح خدمة أه سدح ذا العقد رشو إيكو قبرية أدقى worldremit أدقى واستعمالية كوركا 3-3 شربيلات كان وضعت شجاعها واي مقدشو كويا شان باش حوالا يا كل مية حل بانه هراء يكو هدا كترسن بارلبان كفدرالكا وزير كي هراء وحبر شذا سومالي سياسيين علماء دلن يرو دقن كباشا هوان جن عصته يوم مدعوينه هراء هيرشبا لعلي عبد الله عصبله شروينها اس وضعت شجاعها يا وحد من ضد كي كهلا يوم مناسبة خطبها كج وخطبها كجيري كارك تمديسناين إن موقف مذا لقى توقع مذا مسيري جا باشا لكن waxaan jeclaan lahaa aniga inaan ka qayb galo gogoshan hadda lagu baaqay madaxweyne maxamed abdi waara oo yiri dib u heshiisiin inay timaadaan aad u jeclaan lahaa maxay yeelay war ma tuulad wax ku qaybsanay walaalow masa waxaad wax ku qaybsanaysa federaalka waxa aad ku leedahay war maxaad wax ku qaadatay maxaad wax ku qaybsanaysa nasiib wanaag annaga waxaan la yiraahdaa qabiil macruuf ku ah نبضينتا لكن سيدا لو حلوسو تبيو لو سياسة دي أنا وحبك جيرين وعن لنا هل أغاس أنه انتا صوتيرو إيطايا للا وانا لغتاقي قدال بان أنه قلني مركا آن ميدو نوا وحا ما انتا ما شاء الله فدي هوشان ميدين تحوادلي أما سما تبيحين تحوادلي مدهي سو سعوتي قفل بدرف كيسا أيو كودي سياسيين تها كوذان علماء الدين كها كوذان دخن كوغاس كوغس الرئيان ها كوذان هدانه ما انت ايا اوغوه الرئيسو شعب حوادلي او متلا بيلا حوادلي ما انت هلكا اسوغو يميدو وقت قودي جفدي قودي سو بارتي قليي انا يما عرات كاقيب قلان هيدي دي لده وناكسن اي لقد معسن يهي بيلا حوادلي إن عيدين شاقة وحان كوها الله يا مقعة حلدبان ندا فدرالك إباشا حوادلة ومقعودة يعني كوها إيا سنة الرضا إنتبو ووليبو وحان جعلها إن عدو الساق دير وهرق وهدلي وساقنا أصوى مقعة إباشا حلدبان ندا حوادلة كوها الله إنو إذن لهدلي موقفك إباشا ومد وحان إذن لقبنا رالي أن كنا هاي إذن كلا دمانا إنا موقف كأقادتين إنا تأذين كو مديسان باشح والله مديسان إن أي كدي ديسو حق درادة إيو محلي راهدا وحبات سرادسك إيو كتقد هشيسكي بيالوه إيكو هشيين إنا تكدي ديسان أذين كو مديسان أتكدي ديسان een wax la wada rabo nameeshas ay ka soo baxaan madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubleh ayaa sheegay in beelaha degan Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe aysan isdiidanayn balse dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka shaqeynayso kala geynta walaalahaas waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne anaga iyo abgaal waxaan lahayd dad wada dhashay oo walaal ah ayaga iyo walaalaheen kale ee nala deegaanka ahna waxbaan ku heshiinay waxbaan wada dhisanay ee maxaad ka qoonsatay heshiiska dadka walaalaha ah hawaalla kuguma haysto kursiga aad ku fadhido ee maxaad adiga ugu haysataa kursiga ay walaalahood sida niyad samid ah u siiyeen sidaad u noqotay madaxweynaha Soomaaliya inay kugu hareereysanayeen dad aan raali ka ahayn sharafta xurmada iyo miisaanka oo xawaalada waligiiba ku dhex lahaa welina ku dhex leeyahay Soomaali muddadii aad madaxweynaha ahayd beeshan waxay weeyday xilal badan oo isugu jira kuwa madani ah iyo kuwa ciidan gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyad ka kooban dhowr qodob sida uu warbaahinta u akhrinayo Cabdirsaaq Daacad بيش حوالو بحي سوجي دي نيسا اللي إلاليو
midnimada iyo wada jirka beelaha degan Hirshabeelle lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara khilaaf. Labo, beesha xawaalaha waxay ugu baaqaysaa guud ahaan beelaha degan Hirshabeelle inay isugu yimaadaan gobol dib u heshiisiin ka hor inta aan la godogelin dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, waxay beesha ka digaysaa in la haleer marin heshiiskii saldhig u ahaa dhismihii hore ee Hirshabeelle. شركه World Remit waxay ku dafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si amaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaaga direyso. Lacagtiina way dirsantay. بحين ميسد واحد مضى سدح ذا العقد رشوة كوجو بريا أديك وابريت أديك واستعمالية كوركا 3-3